wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa si wada jir ugu dhawaaqay in 11 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus. wasiirka iyo agaasimaha guud oo warbaahinta xog waran ku siiyay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa sheegay in dadkan cusub ee laga helay xanuunka ay ku jirto xaalad dhimasho ah. waxa sidoo kale wasiirku uu ka warramay in dadkan xanuunka laga helay ay ku filiqsan yihiin Soomaaliland gudaheeda iyagoo kala jooga deegaanada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag, Burco, Hargeysa iyo magaalada Boorama. hadaladii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa kamid ahaa maanta oo Jimcaha oo bisha ay tahay 8 bishii shanaad 2020 waxaad ogeydeen waxaanu hawlgelinay oo shaqeynaya shaybaarkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag 60 qof ayaa ilaa dhiig laga qaaday 60kii qof waxa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay 11ka qof waxa kamid ah Ilaahay naxariistee hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Ilaahay naxariisto jannada ha geeyo oo maalmo barakeysan naxariistiisa balaaran hasiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay sabir iyo iimaan. dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. taa macnaheedu waxa weeye marka in dadkan baaritaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen koow dadkii hore xanuunka soo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyay, labo dad iyagu iskeenay oo markii calaamadaha ay ka shakeen yimid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyay, saddex iyo dad isticmaalay numbarkii 988 oo adeega caafimaadku u tagay talo iyo baaritaan loo sameeyay oo markaas xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la yiraahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. waxa kale oo idin sheegay dadkaasi imiga dhamaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxa la geeyay xarumaha lagu daweynayo gaar ahaan cusbitaalka ku yaala Dabla Taagay. qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo lagu talagalay baa lagu hayaa dhamaantoodna way caafimaad qabaan alxamdulillah rabbil caalamiin. inta waxa dheer marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay koow qodobka ugu horeeya imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalad ay jiraan. xaaladahaasi laakiin wali waa xaalado teelteela ma jiro wali xaalado meel ku urursan oo tiro badan oo meel laga helay. sidoo kalena wali umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo aynay bulshooyin badan u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. waxa kale oo aanu wasaaradda caafimaadka ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. awal waxaanu ka hadli jiray magaalooyinka gudahooga, imigana waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yareysto wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaan ah aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. waxa kale oo aan ku waaninaynaa mar labaad mar saddexaad oo dhaqanka ugu wanaagsan ah in la raaco tilmaamaha ugu horeyso gacmo maydhashada oo aan aaminsanahay waa hubka kaliya in kula dagaalamana xanuunka oo la joogteeyo. sababta mar haddii imika xanuunka meel ka jiro aan aqoonin meesha uu ku soo raacayo ugu badan waa gacmaha marka qof inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo saabuun iyo biyo ku meedho mar walba. geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa ay warbaahintu wax ka weydiisay xanuunka coronavirus iyo xaaladaha cusub ee ku soo kordhay, waxaana uu agaasimaha guud si buuxda halkaasi uga jawaabay su'aalihii warbaahinta. maanta sida uu wasiirku inoo sheegay waxaynu ku darnay tiradeennii hore ee 11 qof iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof. marka tirada xanuunka laga helay ee Soomaaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof iyada oo tirada dhimashadu ay tahay 3 qof, tirada bogsiyaduna ay tahay 3 qof. dadkan cusub ee 11 qofa ee hadda laga helay waxay u qaybsan yihiin 8 raga iyo 3 dumar ah.
waxa aanay 3 ka mid ah joogaan gobolada halka 8 soo hadhayna ay joogaan magaalada Hargeysa. dadkaasi marka da'dooda la eego waxay iskugu jiraan dhammaan da'yada kala duwan ee dadka waxaanay u dhaxeeyaan da'da 18 jir ilaa 70 jir iyada oo dadka 60 jir ka weyn ay 3 qof yihiin dadka 20 jir ka yarina hal qof ay yihiin dadka kalena inta u dhaxaysa ay yihiin gaar ahaan dadku waxay u dhaxeeyaan 25 jir ilaa 45 jir dadka uu xanuunku markaa asiibaya run ahaantii waa dadka imika sida inoo muuqata da'da dhexe ah oo ah dadka socda dadka shaqeeya dadka waxtarka ah dadka ummadda dee wax ku soo kordhinaya oo dadka xoogga ah ayaa imika u muuqata inuu u badan yahay xanuunku sidaa daraaddeed waxa aan caddaynaynaa in imika dadkii ugu horreysay aanu geynay cusbitaal oo 6 qof ay hadda inoogu jiraan cusbitaalka Daryeel halka 6 qof ay yihiin 5 raga iyo hal gabadh ah hal dumara iyo 5 raga 6 qof ayaa cusbitaalka jooga dadka intooda kalena waxa ay ku jiraan meelo isolation waayo dad xanuunsanaya ma aha inta kale waa dad xaaladooda caafimaad ay tahay caadi ay tahay oo wax calaamadaan lahayn marka waxa ay ku jiraan meelo isolation oo ay ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo adeegsanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska sidaa daraaddeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay kororhsiyada waxa keenay shaqaynta uu shaqeeyey mishiinkii aynu awal dibadda ugu diraynay oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqaynayeen waxay ahaayeen heegan welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa imikadaan idinla hadlayo shaybaadhkii qaranku wuu shaqaynayaa dad baana ilaa imika baadhitaanka ku jira iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan kaysas kale oo aynu ku dhawaaqnaa marka waxa aan leeyahay dee tiradii way kordhaysaa xaaladihii way kordhayaan marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore deedna ummaddu ay u dhaga nuglaato wacyigelinta aan halkan uga jeedinayno